khawaarijta waxa ay noo reebteen miya jiro maya dhaha waxa ay noo reebeen miya jiro in ummad soomaaliyeed darajatul qalyaan ama heerkulkooda boqolkii inuu gaaro wax uu harsan miya jiro haddii aan ara ogeyn gobjoog u ahayn xasuuqii ay ummad soomaaliyeed ugu geysteen zobe 1 iyo 2 wax noo harsan miya jiro waxaan ogeyn gobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen wax noo harsan miya jiro waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen hotel shamu wax noo harsan miya jiro hadda oo habe hore aan gobjoog u ahayn xeebta liido wixii ka dhacay wax noo harsan miya jiro ummadda soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargooyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn aad baa u mahadsantihiin